madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada soomaaliya wufuud ka socota dalkaasi jabuuti oo ka qayb gashay xuskii munaasibadda 1 luulyo waxaanu madaxweynuhu tilmaamay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shicib ee soomaaliya iyo jabuuti madaxweynaha oo ku hadlaya afka jamhuuriyadda federaalka ayaa uga mahadceliyey sida walaaltinimada leh ay uga soo qayb gareen sanad guurada xuska maalinta 1 luulyo waxaanu sidoo kale mahad ballaaran uu diray madaxweynaha dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geele isagoo uga mahadceliyey kaalinta uu ka qaatay nabadaynta dowladda iyo dib u dhiska soomaaliya waxaanu qoray in shacabka soomaaliya ay u hayaan abaal weyn hiilkii walaaltinimo ee uu la garab istaagay waftigan ka socda dalka jabuuti ee la kulmay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka difaaca iyo isgaarsiinta dalkaasi jabuuti diblomaasiyiin saraakiil iyo kooxda fanaaniinta xarbi ee ka tirsan ciidanka qalabka siiya dalkaasi jabuuti ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee badda AS24 magaalada Hargeysa.